waxa hadii aan si raacsado qofku hadii uu og yahay in cudurka uu qabo dad kale uu qariyo diintu maxay ka qabtaa waa dilaa qofka hadduu og yahay cudurka inuu qabo dadkana uu qariyo soo dhex geliyo qofkaas waa dambiile waa dilaa qofkii ku dhintayna isaga ayaa dilay yowmal qiyaamana wuxuu soo bixi doonaa isagoo qaatilaa dilaa ah marka qofka ilaahay ha ka baqo hadduu qabona yacni dadkiiusan u qarinin ceeb ma aha maanta ana hadduu u dhici lahaa public aan soo bandhigi lahaa ilaahay ima qadiro ilaahay nooma qadiraba ararha cudurkaas ay u dhacay dadii iisoo daceeye yacni cudurka dad badan caan ay sameeyeen exactly ha wa taasaa caqli taasaa bini aadamnimo ah yaan laysoo dhowaanin waan xanuunsanahay ee halay daaweeyo halay soo duceeyo laakiin dadka inuu qofkaas xaasid weeyaan qofkaas ee ummadda in laga qabtana u baahan aan khayrna lahayn dadka qaarkood waxaa laga yaabaa calaamadihii inay isku arkeen laakiin aan laga baarin oo dhakhtarkii uusan caddaynin inuu cudurkii uu qabo laakiin calaamadihii oo dhan uu isku arkayo markaasi ma wuxuu iskugu u dhaqmayaa sidii qof cudurkaas qaba dadkiina uga ilaalinayaa oo haddii uu dadkaasi dhibaato uu sidaas ku gaarsiiyana waa loo haystaa mase ogaal la-aantiisa wuxuu ku heli karaa inuusan dembiga wax ku yeelan maya qofka hadduu calaamadihiiba isku dareemo ama iska shakiyo yacni waxaa laasim ku ah inuu isku ictiqaado wixii inuu hayo yacni imaam almaqrizi siduu yiri wixii haddii xataa dhakhtar uusan kuu tilmaamin ee dareen ahaan aad ku ogaatid axkaamtii waad khaadatay dhakhtarku ma sheegin cudurkii qabtid laakiin waa iska dareentay ama calaamaadkii ay iska dareentay xukunkii ayaad qaadatay adiga marka saa daraaddeed waxaa waajib ku dadka inaad ka ilaalisid laakiin haddaad dadka soo dhex gashid yacni qofka ana waxaan leeyahay maalan cudurkaas hadii kugu dhaco ilaa qadar allah ma jeclaan lahayd canugaaga inaa u gudbisid hooyada inaa u gudbisid xaaskaaga ma aadan jeclaan lahayn ehelkaaga waxaadan la jeclayn dad kale soo ugula jeclaanaysa suu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yiri dadka o dhanna waa walaalo nabigeena caleyhi salaam wuxuu yiri ilaah waxaan markhaati ka ahay oon markhaati nagu ahay adiga iyo kutubtaada iyo malaa'igtaada oon caddaynaya inaan markhaati ahay salaad un kudka oo jiray dadko dhan inay walaalayihin mar muslimiinta keliya ana alcibaada kulluhum ikhwa dadko dhan waa walaalo walaalkaaga ka ilaali nabigeena caleyhi salaam wuxuu yiri qofkii u baahan in naarta laga fogeeyo ee jannada la geliyo ha geeriyooda isagoo hal ilaah keliya rumaysan dadkana ha ugula dhaqmo siduu uu jeclaan lahaa isaga in loogula dhaqmo ma jeclaan lahayd qof cudurka xambaarsan inuu kula dhaqmo ku keeno ma aadan jeclaan lahayn adigana dadka ugula dhaqan markaad eegtid marka talada aad u jeedinaysid bulshada soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ku aadan dhinaca diinta iyo sida loo baahan yahay in cudurkan ay uga hortagaan dhibaatadiisana ay uga badbaadaan diintoodana ay ugu dhaqmaan oo ay u xoojiyaan talooyinka aan ujeedinaya waxaa ka mid a tan ugu horeysaan hore u sheegayba dadka khibradda u lahaa waxay noo soo gudbiyaan inaan qaadan talooyinkii xagga caafimaadka ama ka hortagga dhibaatooyinkii adigiina inaan noqonin qofkii bulshada cudur u keeni lahaa haddaad xambaarsan tahayna gurigaaga iska joogi inaadan ogeynaa dhici kartaad xambaarsan tahay dadkiina ha u gudbinin yacni axkaamtii ama awaamirtii wadan walba aad ku nooshahay dowladdii kusiisa waajib ayay kugu tahay inaad qaadatid nafsadii badbaadisid ogowse nafsadaada haddaad hurtid diin aad marmarsiye ka dhiganaysid laga yaabo inaad cadaab ku gashid ilahi wuxuu yiri liyabluwakum ayukum axsanu camalan yacni ilahi wuxuu idinku imtixaan kii camal wanaagana waxay ku fasireen mufasiriinta kan ilaahay dartiisa u sameynaysid oona saxan wada sax u qaatay camalan ilahay dartiis u sameynaa saxna ma aha markaad tiraahdid yacni ama yani ilahay raali si uusan ka ahayn aad u samaysid ilahay kaama aqbalay waagii nabigaa waxaa dhacday nin asxaabta ka mid ah ayaa dhagax madaxa ugu dhacay dakhar weynaa gaaray dhiig badanaa ka baxay isla habeenkii markuu seexdayna wuu isku junoobay aroortii markuu soo toosay oo weydiiyay arrintaana ugu dhacday maxaan sameeyaa qaar waxay ka yidhaahdeen waa inaad qabaystaa waajib ay kugu tahay wuu mayraday biyihii ayaa madaxii ka galay maskaxdii ka galay wuu geeriyooday ninkii nebiga markuu loo sheegay wuu carooday nebiga nafsadiis uma caroon jirin si xun ayuu carooday wuxuu yidhi qataluuh qatalahum ullah way dileen kuwaas ilaahay ha dilay kuwa saas ugu fadwooday kuwa ninkan yiri maya waajib ay kugu tahay salaadii waa inaad mayrataa mayro kuwaas wuxuu ku tilmaamay inay dilayaal yihiin dhiigyacabinaya qataluuh way dileen yiri qatalahum ullah ilaahay ha dilo kuwaas wuu inkaaray
هل سألوا إذ لم يعلموا إنما سأل أي أدى سؤال يعني مي وحلو بان إني ويديان علماء دي هذي بأخوان إيسان أولا هين صوت الجهل وحدا داوة أخوانتي وحكو في الذين قبل قبل يستنين كان دين تسوء في ضد هاي إذا تكسي كان فير خفك جاهل كان دين تأتك خفك عالم كان وفض ضد هاي فاد رادت إلهي سبحانه وتعالى ميل أقار مجرته ميل والبقى جوكتو إلهي وكو أركان ميدا دل ولا سعداء صوت هذا هرتين وقعه قريقة كو عبادي سو فمل كاقل الدكو قويس كاقل الجو دي بدن هاو صابحين دات كان عودك هاو قد بني وانوين كي تلوين كي نخال هدي عدمان تأود ليه دهينا دات كو كالمي أود دار اما داوين هلو سوى قال اما دختار هدار تها خبرة دادو كو كالمي اما وحي بلشي دادو تيري كرتد وقتر لكن دات كي بلشي دي عذرك يا كوفا فينا ما تعلم كيف دوري وبنات مسايتين لو قد كذا جاهل كي صبح يا عالم كي هذا كيسك خاطي دم بيجي عالم كي يسكله جاهل كان ودم بيله صوت النبي كان عليه السلام قال لي أصحابكم إذا أمر في سفر إسكو صار عاي إني لو مسؤول أقول لي مسؤول كي يحير صوم كم هو خصب دنتي النادي هم طيعان هاي يوري حاوس أروبي ويس أروبي شدة يوري ويش ذا إسكو دادي يوري إسكو مركز هكذا أنا قصدي تو إسلام بحنا قلنا يتري دبك أنا كبدنا ما هذا دبك أنا قل نيسا النبي بيقول شو شجع النبي بيقول حكم فجر جهل يقول أقوم عذر دار فجر هداد قل لي هيدين ويلين كمان بحلها معطي آخر نصاص ما يدفعون قلنا هيد هدي دبك أسكت توري له هيدين تاخد بعد نار توصي قل لي هيدين مركو حلو بهني هاي يعني مع سيدس إن علماء دي لو راعن إيه لا أفقرت الله جخبت هذا الله نوع عصو كلا وما دينا اللي جاي عليه مساجد دينا عندنا خاص بتعالى لو بدله أضف كل بداوي لكن أنا لو آذن كل بعبادي استغفر الله